سلام الله صاحب يال سدوا ذا ومركزيو موقالك وحان روا برنامج كأنكو ذا إنسان وجود قديم هداي تهاي مرك كوات أو قناة كنا أصوب وقتي إن القناة كا سبسكرايب يسار سدوا كله وقالك إن هاتا أداون يسوا هدي الله يسار تحيق عاون يسا تد بدن أو نكسن أو أديو كلتها إنه قار إيه حلا ولكن عمر بر موقال أي صدوي سلام كان تيك توك يسوق لي وقال كي وقت وسوق لي ريكومنت او دات واحد اهم ورمار وقت يا حم سنين دتك معنا دال كودي حتى عدان كو دعين وقت حال مو عد لنيسو ريكومنت ما حد علم حق او تكتين وقال كي وسوق لي كد انه هو ما حد علم ني ريكومنت وحا كلو عاد ديرتو عمر مره هور معنا وحبو قرنا عمر برشو لكن وقت حاضر كو بدري وحنا ما كو قري عمر ببر 175 وما تعرفين نمبر كلها. مركا ده كقار سيد وحول الله يسيح جيران إني كردون تعلم أقوله. بل واكنا قمار حلي موقار كيه في نمد دم بوسوق لي إلى دعوة. وحشر ولا الكاتبون هيا ذا دليلي نفطول لدفشنا كجعل دقحوما انتذا نلقى مذحين ذكي سنعب وكدبنا يا واحد عمر مقال كاس ايو صدوي وحوني يري لايف بانسوق اللي دونا او ضدك الصوماليات سمعناها وذي جير ايام حال مرقو ما يتقل دونا عمر لايف كيسا واسوق دونا او ان شاء الله الله كدبو من خير قبو wax khayr ka wana ka socda la ka dhigo waxa la socday runtii qofka waqtiyada xaaladaha adiga ku jira Soomaaliyeed hadii aad garab istaagto leeyahay kulna mayo oo de markii de ilaah subhanahu wa ta'ala dadkiisa ay ku asxaaflaan oo kuma dhaliso waxa ka ku dhigantahay in midna de ilaah subhanahu wa ta'ala uma dhaliso waxa jirta oo dadka Soomaali runtii aad u maasiin ولكن عمر وقتي اسلام كان حلالها على الكجري ذاتك الصوماليين سفي عن ايو قرب استاجد ايو قويل فيرنينين ايو من انا وحيالك اللي فيرنينين ذاتك الصوماليين دوه كسنناين عمر حالة ديسة قوف كستو الصوماليين وكوها مني ان عمر امو اركو ولكن عمر واسم ركانا فعلنا وحاليها هدي عد السبتي مساعد لا يعنى حتى قبل قطعي بدك الصوماليين انت بدون حيسميني مركز طو عمر ودي كجري اسبتالك ان البوقين جري تيك توك يسا سمعنا بالله فيري انو حسور قلي انو حكا سوكر باي ما دام دي وقتي حالة ده عدد وكجري اسا حتى انو ده ويري والصومالي محمد ميلك السؤال جوتان وادي بعطي صنحي والي الدلمية تبع الدنيا إن من هاد نلاش دافين إنك استوي استافين كريم والله سبحانه وتعالى كل حكوية ميت كمان دولي ذات كا كافصل الله سبحانه وتعالى واسكحري وحوها الضم رنتي للدنيا يوحى لكن ما أنت حلك وكل جوا كصوب حي دي مش وكي ما ذي سلمر كنا وشرع الكيس تيجو دب وتخي ولنا وحد مودا مرب مركز تمسكين ضدكي سوماليه ده اسمه كان رجع لايان قريب سعيده مع العلم يسوي نفتي زاد بوب هسي هاي ده مانتو هدو أهان لعرنتي قف حن أو ده دول بدن قبيل كشكي أم قروح بنان لهن مانت اللي مقرب سعيد حق ممكن لفيريو وحد جراد مانت أثير بدن واسمه كان على التيك توك جوا وده عز مك حق لو فيري أدو انتهي دوايتنا كهالان قميلي وح الله باهنا ده كمان عايق بقولك وسديت وحلا إني مس مساء حليرة هادو عدو إني ليه
oo maanta dii dad shakhsiyaalka maanta qabiilada ka sheekeenaya dadka Soomaaliyeed ee walaalaha kala geeniyan horseedayaan burburka islaamkaana dalkeena ka jiro in ee dalkeena in xitaa ay kosgareen in qoril isku qaatmaan tan islaam ninka maanta qabiil ka sheekeeniyo ee ku haya qabiilkii ha kaco qabiilkii qori ha qaato qabiilkii qabiilka ku duulo dibintii qofka noocaas hadduu xanuunsan lahaa inu ahaan la umaro kaleeto oo dadka Soomaaliyeed garab istaagi lahaayeen oo ka sinaan lahaayeen umaro waxa uu leeyahay arrintiisa inaysan qabiil lahayn oo qof kasta maanta Soomaaliyeed oo luqadda af Soomaali ku hadla inuu garab istaagi uu u duceynay waxaasoo dhan waa la socday maxay taa loo sameynayaa maxay dadka Soomaaliyeed umaro garab istaagayaan waa wanaagiisa markana isagu u sameeyay marka hadii aad doonayso in dadka Soomaaliyeed ay ku jeclaadaan si wadajir ah lagu xirnaado laguna taageero waqtigaas markaana xaaladaha kala duwan aad ku jirto waa inaad noqotaa qof wanaagsan waxaan la socday Umar kiiskiisa xitaa in ay gaartay oo reer Soomaaliyeed ay gaarsiin in safaaradiisa biijka eelad in loo daato oo intii sawiraandi soo qaato liraahdo nin oo Canadian ah oo sharci dalka heesto Soomaali singa ah nin wanaagsan ah baa xanuunsan isbitaalka islamarkaan reerkiisa ay geysteen ay ku daweeyeen xitaa inay dee maadaama isugu yiri waxaan ka ahayn ikraan inta kale oo reerkiga ma aaminiyey iyo dadka ka kaloo tirada badan islamarkaan soo dooqanayo qof baan aaminiyey ma jirto maadaama isugu yiri marka beejkii waa loo daatay waxaa loo sheegayaa oo dadka inta badan ee Soomaalida waxay baratay maanta waqtiga jahiliga uu joogno dadka dhamaanta ee Soomaaliyeed waa dad illegal ah waxay u daateen beejkii waxay qoreen email loo diray tiro badan inta ilaa safaaradda Canada ee Ecuador ninkan sidaa loo jecel yahay maalin kasta oo macnaha aan soo gaarayso wax ka badan kumanaan kun oo macnaha email aan soo gaarayso biijijkooda markay eegaanna komitida loo soo qoray marabar fanaan Soomaaliyeed waaye Soomaali singer waaye nin macnaha dalkana shaqo ka haysta waaye wuxuu ku dhibaataysan yahay magaalada Oslo ee dalka Norway wiigana in macnaha caawina u baahanahay inta badan oo garab istaagtan caawisa wax noocaas la soo qoray dadka Soomaaliyeed oo ma aysan kala ugu dambeyn waxaa macnaha dee qoraladii ka soo jawaabtay safaaradda dalka Canada oo runtii isbitaalka u tagtay ka saartay garab istaagtay una fududeysay sharciga laga dilaacay in mar kale la siiyo ismarkaana ogolaansho u keen in dalkiis lagu celiyo oo ismarkaan la qaaso waxaasoo wanaagsanyihi dadka Soomaaliyeed baa sameyn maxay u sameeyeen umarba wuxuu ahaa nin macnaha caqli badan nin fanaan ah nin abwaan ah nin wuxuu ahaa shishil comedy ah oo runtii dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin haddaada qabiil ka hadlin wanaag aad ka hadlayso aad markasta jeceshahay in dadka Soomaaliyeed ay unit ahaadaan isku imaadaan oo deysa qabiilka la eegin runtii horumar far badan baa gaaraysaa marka qayb la ka noqono si biri anaguna dee waqtiyada xaalada adag aan ku jirno si loo garab istaago maanta aan wanaag ka shaqeyno intaas ayaan muuqaalkan ku soo gabagabeynaya saaxiibyaal haddii taa marka wada jarno kana soo noqota kacsaniya sida caadiyan baynaa ku soo birto kamid noqoto kumanaan ku bees barkaan oo xiran haddii aad u jirtina aad ayaa u mahadsantahay.